السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضوضي الكسر وذا برامج قارة ونقول إنه سلامها عيدة. أنا قلت لك اللي إن ما أنت كل ده ما شاء الله شعب الصومالي ده كنا المجال ده كيف تون يدل كفر أفريقيا. برامج كأني قاعد الله قرشة يا إيدين تبيني يا كاميرا دوا صاحبك عبد الرحمن حسن العدالة. إن وحنو فرصة نصيد لنا شعب الصومالي ساكي سيد فرحة اللي كعيدي. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر ولله الحمد السلام يا السلام يا عبد العرس محمد جوري والله السلام عليكم اول كل يا علي ود مع الحمد لله وحن جاد القوم فرق كقارحان كبتاون وحن سلام يا امه المسلمين المركز تو يدريد كجوكتو عيد العيد كلا انه الهي خالق ونبض يبرواقي بس كو غارسيه امه المسلمين تدب المركز تو يجوغان انه الهي او كالميو خاصه الصوماليا قارحان يا مسلمين المركز تو كناش هي وحن سلام يا هويده نوع بيخه ولاش مريم اول مع الحمد لله المختار اول مع الحمد لله كي احمد ولي مع الحمود ولا عبد النور ولي مع الحمود ولا عبد ولي مع الحمود ولا محمد سياش عبد الوهاب عبد الشعب عبد الوهاب غيرك عبد الرصاد وراشي حفص اللين ثمان مسلمين انت مسلمين ثمان تكون سلامه يا حبيب الحمد لله وحد سلامه يا مسلمين تميل والبو اي كنوا لهنا عالمك انت مسلمين تا دبنا الله ما عرفت نبت قليو انت دبات الله كقاضو قران وحد سلامه امد الصوماليين وحن لها عيدا عيدا نبت عافمات برواقي بشبش يا عبادك وقال ان شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وحن سلامه يا مسلمين توحن عيد مبارك بان الله ان شاء الله خاصة ضد المسلمين تا يا صومالي دا الهي وحن يعني كبر اياهم ودعينا يا ضد المسلمين تا يا دبان سيدا سوريا يو عراق يو مصر ولا لدن فلسطين لا هي دي ما طلب حتى بقال والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته هاي يا سلام يا سفتو سلام يا مد المسلمين تاع هاي يا سيجار وسلام يا سلام هاي سيجار وسلام يا والدين هاي ولا عليه هاي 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 السلام عليكم معان حسين مع الحسين احمد هلكا وحا كسلامه ولا شفاء اسم على الحسين هلكا وحا كسلامه يا عبد الحفيظ مع الحسين شكر مع الحسين ضيقه مع الحسين عبد السلام مع الحسين افتح مع الحسين ضمانت السلام عليكم ورحمه الله وعليكم السلام ان ضمانتك وسلامتي اهل القراب واصحاب كل سلامتي ياكلوا سيجاره وسلامتي كارو حسن سلامه مزيق محمد قليف شق فراهن قارو سلام نعيد ونا السلام كلنا ان شاء الله ان كو غارهان كو كنول مغالده سيجار أهانات كسمايو ساك سيدي وعيد سفي عنا وعيد سفي عنا أي بسكوت يا حلو ما دعنته مسهيل بيبريسا ما ولا هذا حول ما عندك رجال إن شاء الله إن شاء الله ها قبل الله سمرك ده ما شاد يا واحد بش بش أنا أقول عيدونا سنة كلنا إن شاء الله عيدونا سنة كلنا عيدونا زي عيدونا سنة واتاي إن أديك وفيرنا كاميرا دا إن يا مرت سلامي سامان تديك وقتاي سلامي فرصة غالية وكسي تلفشي قرنك والله وحا سلامة أمد الصومالية كل أنت مقعي مغي تغاسة سلامة كارهان وحا سلامة عرور تادلي وحا رجيها إيدا إيدا إنا صومالي كصوم إن شاء الله إن شاء الله واتا إن وحا بدن بادرك صومة غنيد عيدا بدن باكو دافي إن هذا نوحا نوشك تينا أذي دونت إن شاء الله محاقو تلقري سامة مايو إيدها أو صومالي كصومة مركا ودك استقاء والله قبصها دا صومالي أنا لقبصدنا واتا إن شاء الله أدوا دوما ستا عيدنا سن عيدنا سيسدوك تقبل الله منا ومنكم damaan waxa salaamay umada Soomaaliyeed meel kasta joogan qasatan waxa salaamaya walaaladay adeerada ee dooyinka dhamaan oo jooga magaalada Kismaayo iyo goolka jibada hoose waxaan sidoo kale salaamaya shaqaalaha
SNTV قرنك الصوماليات ومدحتك هي عبد الله قرشه وحان لي هاي عبد المحسنتين فرصه انسان وتا ان اصحابتي اهل كي قرابد وسلامت ما مال فرحدت واي ان قف اسغر وسلام اسمي جلا يوسف داد سبيشال ان سلام ودري وجر ان شاء الله طبعا او ايغن اسغرنيان وحان سدو كل سبيشال ان سلام يا اداركي شخص عمان عبد علي او جوك اسماعيل ولا له دمان او جوغو هلكسان دمان داد قار ان سلام داركا مركو وحان لهي ان اسغرنا اسغرنا ان شاء الله وحان لهي ان عبد المحسن داي عليكم المبارك waxaan u taaniyadeenayaa dhamaan ummada muslimiinta inta ay taqaanay intaan aqaaninba ciid mubaarak magacaygu lagu magacaabo maxamed abdul mutaal halkan waxaan ka salaamayaa dhamaan soomaalida soomaalideena sida qaas ahaan dadka muslimiinta ah waxaan ku salaamayaa salaam mid ugu qaalisan assalaamu calaykum middeeda kale meesha waxaan ka salaamayaa hooyada faadum maxamed maxamuud waxaan kaloo ka salaamayaa waan dhamaan wixii maqalkii muqul muqalkii yaqaano waxaan kaloo ka salaamayaa xaaskaygii aniso maxamed iraabe aya saaxib macaane maxad halkan maxaad ku bilaabaysaa salaamayaa dhammaan waalidiinteeda anay gabadheed ummadda muslimiinta meel walba joogo waan salaamayaa gaar ahaan waxaan salaamayaa tv-ga sn qaranka soomaaliyeed waxaan kaloo salaamayaa hooyaday kaa maxamed kulmiil waxaan salaamayaa aabbahay waxaan salaamayaa abtiyaalahay kulli awaryaalahay adeeraday kulli waan salaamayaa cid wanaagsan saraxalacmaal ya salaam ya samant adoo waxaan salaamayaa jamaacada ummadda muslimiinta dhammaan ee inta ka soo qabtay shahiidan ee ilaah aanu gaarsiiyo shahiidan cidda kale barwaaqo bismillah irrahmaan irrahiim ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu acmaashii iyo maanta salaadii aan dukanay in ilaahay naga aqbalo subxaanahu watacaala ummaddeena soomaaliyeed meel walba ay joogtaan ilaahi subxaanahu watacaala dhibkuu ka qaado waxaan leeyahay ciidu wanaagsan taqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal dhammaan muslimiintuna waa salaamayaa asalaamu llahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu asalaamu calaykum ummadda soomaaliyeed dhammaan meelkasta joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciiddan ciiddeeda farxad iyo khayrku ciidda halkan waxaan ka salaamayaa walaalahay dhammaan reer yuusuf cumar waxaan salaamayaa cabdullaahi yuusuf waxaan salaamayaa shaacli yuusuf cabdi yuusuf saare yuusuf raxme yuusuf xaliime yuusuf faadume yuusuf dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa wiilasha abtigu ah maxamed xasan cabdisalaam xasan diibaan xasan dhammaantood meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciiddan ciiddeeda farxad iyo nabad ku ciida markan waxaa garabkayga taagan wariye cabdullaahi faarax nuur cabdullaahi yuriiso oo ka mid ah shaqaalaha idaacadda risaala ee magaalada cape town ee dalkan koonfur africa ugu warama cabdullaahi ciid wanaagsan marka hore wanaagsan oo wacan cabdullaahi qorshe adiga iyo t v-ga ummadda soomaaliyeed waxaan idin leeyahay dhammaantiinba ciid wanaagsan fursaddan qaaliga aad i siiseen si gaar ah baan mar kale idinku mahad celinayaa fursadan qaaliga ah oo t v-ga ummadda soomaaliyeed isii waxaan jecelahay dad khaas ah islamarkaana ay bartilmaamaysan inaan halkan ka salaamo ugu horeeyaan wariyaasha soomaaliyeed meel weliba ay joogaan dhibaato badana ku dhacdo waxyaaba badan la soo gudban maanta waa maalin farxad ah waa maalin ay waxaasoo dhan iloobi lahayn dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash allah nagu gaarsii waxaan si gaar aan u salaamayaa wariyaasha aan ka wada howlgalno idaacadda risaala oo ugu horeeya taftiraha guud ee warbaahinta risaala maxamed kaafi sheekh abuukar sidoo kale waxaan jecelahay inaan salaamo barnaamij soo saaraha barnaamijka dhallinyarada deeq xuseen deeq iyo dhammaan asxaabta aan ka tagay waxaan jecelahay qorshow inaan si gaar aan u salaamo gacalisadeeda aan aad ku jecelahay aan in muddo ah aanan ka maqnaay oo aan filayo in barnaamijkan ay si toos ah u daawanayso t v-gana ku xiran tahay fardowse cali nuur fardowse la jecelay aad baan aad baad u salaamantihin ciid wanaagsan marka hore t v-ga qaranka iyo shaqaalihiisa waan salaamaynaa waa maalin ciidul adxa farxad aanu ku taagannahay magaaladan cape town ee muqdisheeray waxaan salaamayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed ee damiir kale sidoo kale waxaan salaamayaa ehelkayga qaraabadayda asxaabtayda meel kasta adduun kala joogaan waxaan leenahay kullu cam waantum bikhayr taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh nuurdiin asalaamu allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh oo ciid wanaagsan dhammaantiin ehelka iyo asxaabta adduunka meel kasta ka joogta dadka islaamka meel kasta joogaan waxaan salaamayaa gaar marka ugu horeysa dadka islaamka marka labaad waxaan salaamayaa asxaabta reer south africa gaar ahaan cape town saaxiibkay cabdullahi qorshe baasha duubaya aad baan u salaamayaa ciid wanaagsan baan leeyahay waxaan sidoo kale u salaamayaa faamiligayga dhammaan meel kasta adduunka ka joogaan aad bay ballaaran yihiin magacyadooda ma soo koobi karo aad baan u salaamayaa dalkii dabadaha meel walba qolqol joog iyo qurba joog bay idhahdaane dhammaan waan salaamayaa aad ba ciidda ciid wanaagsan baan idin rajeynayaa dhammaantiinba maanta sidee u ciidday
maanta waxaan u ciidnay si wanaagsan maadaama ciid ul adxa ay tahay boqolkiiba boqol ummadda soomaaliya meel kasoo joogto oo mahad celinaya si fiican ayaan u ciidnay waddanka ilaa iyo labaatan iyo laba sano ayaan joogay intii halkan laga bilaabay ciidda waan ka qayb geli jiray maantana waa haddii ilaahay yidhaahdo waa maalintii ugu dambeysay oo aan maadi ilahay kasugana ku ciido adinkuna aan kula kulmo waxaan dhammaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dhammaan asxaabta kul waxaan leeyahay ciid wanaagsan aan ku ciidi jiray soomaaliya waa ciid aada iyo aada u wanaagsan marxaladan way ka duwan tahay marxaladaas markaad joogta dhulka soomaaliya dhulkii dadkii baad la hadlaysaa qaraabadii iyo ehelkii baad la ciidaysaa halkan waa meel qurba laakiin عيد الصومالية وحي هاي عيد هذا هذا دونك. لسن إنه معلم. عيد دونك سن. سلام. هاي. هاي معل أدوك بالله يا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله. وحن سلام يا أمد الصوماليات خاصة مسلمين تا نحكي له سلام يا سقاس أهان هو يدي يو ولا له أكون المقدسه. عيد دونك سن وحلاه عيد دونك سن عيد مبارك. waataay in ya sigaar u salaamaysa in maanta adigu ka faa'iideysanay fursadan qaaliga uu ku siinay telefishin qaranka waxaan salaamayaa hooyaday Faadumo Cusmaan Cado si qaas ahaan iyo walaalahay laga soo tagay ehelki asxaabta iyo qaraabada kulli marka laga soo tago qof aan sigaar u salaamaysa mid jira maanta waxaan salaamayaa waxaan dhigaraa ay halada asaf ma yelaan asay ayay bismi llaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum ciid wanaagsan taqabbal allah minna wa minkum alhamdulillah ilaahi nimcadiis maanta waa ciid muslimiinta waxaan jeclaa dhamaan soomaali umada soomaaliye meel aalamiin joogan kullu aan waantu meqaar leh walaalahay dhamaan waalidiinta dhamaan qaasatan isbisha laga calsideeda qamar waxaan ku leeyahay maanta ciid wanaagsan ciideeda farxad iyo bashbash insha allah ala kabarna insha allah wa taali marka laga soo tago dadkaas oo dhan maanta horti sidee u ciido marka laga soo tago maxaa ku balansan maanta ma buskud iyo xalwo ma hilib biris maxaa ku balansan wallahi alhamdulillah maanta aniga alhamdulillah in meel kastaan ka wacana ma aqaan biriska ma gala hilibka ma gala waba kala dooran kara laa taleefka waa kaas kasoo daba dhaca alhamdulillah nimcaa ilaahay inta ayaan ku soo gabagabeyn doonaa guud ahaan daawadayaal barnaamijkan ugu talagalnay saamaha ciidda ee soomaalida ku nool dalka koonfur afrika barnaamijka anigu cabdullaahi qorshe ayaa idin tabinayay dhanka kaamiradu wuxuu ahaa saaxiibkii cabdiraxmaan xasan cali daala dhammaantiin isku duuban waxaynu dalin lahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtaan bye bye